wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Puntland oo maalmahan ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa qada sharafeed waxa loogu sameeyay duuleedka magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Warkan waxa ino soo diray wariyahayga Cabdicasiis Serbiya. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad Puntland oo maalmahan ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa maanta qada sharafeed loogu sameeyay duuleedka magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Xadima sharafeedkan ayaa waxa ka soo qayb galay duqa degmada Baran iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo agaasimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxa madasha ka hadlay duqa degmada Baran Axmed Maxamed Timir. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, gudoomiyaha gobolka, agaasimaha waaxda dhalinyarada, isduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, gudoomiyaha isboortiga, xubnaha xildhibaanada halka jooga, dhalinyarada kale, xogayaha dowladda hoose, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa wasiirka iyo dhammaan guud ahaan shaqaalaha wasaaradda oo nagu soo booqday degmada Baran iyagoo u socday shaqo ka mid ah shaqooyinka iyo mas-uuliyadaha la hayo. Waa idinka mahadcelinaynaa safarkiina shaqo, waana idinku soo dhoweynaynaa. Halkan waa dooxada Xubeera ee Baran. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa booqashadiina iyo iswaraysiga aan ku wada qaadanay maanta dooxada Xubeera. Waa soo dhoweyn, waa dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo dadkii mas-uulka u hayseen iyo mas-uuliyadaha u hayseen. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaadaan leenahay. Intaasaan insha allah kusoo koobayaa. Celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo degmada oo iyaguna halkan kulankan noo soo qabanqaabiyey qadada halkay ugu sameeyey magaalada Xubeera oo dooxada Xubeera oo taariikhiga ahayd. Intaa ka gadaal wasiirka waxaan leeyahay doona wasiiradiiyoodu waa nagu gaabayn hadba marbay yimaadaan, laakiin sidaa u timi iyo xilligaa timi iyo aad baan kugu soo dhoweyna kuwaagar mahad celinayna. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, waxaa kale ee gobolka iyo dowladda dhexe iyo dhammaan odayaasha inta meeshan isugu timi cid kasta mansabka ku fadhido waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan u mahadcelinaynaa kulankan ciddii ka soo shaqaysay oo soo agaasintay iyo inta soo ajibtayba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin baan leenahay. Waxaa sharaf noo ah maanta wasiirka shaqada iyo shaqaalaha wasiir Jaamac iyo agaasimihiisa guud inaad nagala soo qayb gashaan kulankan qada sharafta ah oo nagu sharaftaan inaad waqtigiina noo soo hurtaan. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo idinka mahadcelinaynaa imaatinka qotada dheer oo wax badan ka turjumaya oo isbeddelka wanaagsan oo dhinaca bulshada dhalinyarada iyo qaybaheeda kala duwan iyo ururada dhalinyarada bulshada iyo guud ahaan bulshadu ay aada u dareemayso in waxyaalo muhiima ay u soo socdaan. Isagana insha allah imaatinkiinaana waa idinka mahadcelinaynaa. Waxaa sharaf noo ah in waqtigan uu baahi weyn loo qabay dhismaha ururada dhalinyarada iyo qaybaha isboortiga intaba aanu u qabnay baahi weyn inaad maanta u timaadeen insha allah inaad dhistaan wax ka bedeshaan. Annaguna aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin wasalaatu wasalaam calaa rasuulillahi sallallahu calayhi wasalam. Gudoomiyaha gobolka Sanaag. Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Jaamac Faarax Muuse. Duqa degmada Baran, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha waaxda dhalinyarada, isduwaha wasaaradda, odayaasha, xildhibaanada golaha deegaanka oo ka mid ah xogayaha dowladda hoose ee degmada Baran iyo xubnaha kale, dhalinyarada iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وغرين إلى إبا مهدس كله نسول قليل ما قينا حلقنا وكل أمو هذا دان أدكو معان أنا أدوه مع المقيا مامل خازق مدى يقبلها وهنتي ما أنت هلك من نقول سميه هذا دان أدكو شرصة قلنا أدكو معان أنتي وبتاني وحسوس كاربا إلا هاي إيمان شاه بران deegaanka oo halkan aanu maanta fadhino oo lagu casuumay iyo runtii casuumadii loo sameeyay casuumad waa la sameeyaa laakiin aniga kulli wax xusuus gaar ah ii leh kulli inkastoo oday aanu muuqdo laakiin waxaan maayay dhalinyar aan ahay oo kulli istibraar asal caana geel waa markii ugu horreysay aad iyo aad baan runtii ay xusuus noogu tahay aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa waxaan kaloo idinka mahadnaqayaa runtii oo iswata sida gobonimada leh soo dhaweyntii shalay ilaa intaan nimid runtii aada noo muujiseen waxaan aada ugu faraxsanahay wada shaqaynta iyo midnimada wanaagsan ee ka dhaxaysa reer sanaag maamulka gobolka degmada iyo hay-adaha dowladda kale runtii midnimadu waa wax aad iyo aad muhiim u ah oo shay aad muhiim u ah meelo badan oo shaqooyinkan arrimaha dhallinyarada aanu tagnay oo khilaaf iyo kala qaybsanaan ay ka jirtay xagga dhallinyarada iyo runtii iyo arrimaha kale arrimaha bulshada kale runtii hadda intaan nimid waxaa noo muuqata wanaagga iyo wada shaqaynta aada kuu fiican ee ka dhex jirta maamulka gobolka iyo ka degmada iyo dhammaan hay-adaha dowladda aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sa uu sheegay bara saabka halkan waxaanu nimid arrimaha dhallinyarada oo ah dhallinyarada sportskaba dhallinyaradu waa dhallinyaro laakiin ururada dhallinyarada oo sanaag ay ka mid tahay gobollada ay ka kooban tahay puntland hadda dhallinyaradu ay fure u yihiin horumarka mujtamaca iyo bulshada iyo amniga iyo nabadgelyada boqolkiiba 70 la yidhaahdo waa dhallinyaro in dhallinyarada dib u habeyn iyo dib u dhis lagu sameeyo gobollada intooda badan waanu soo marnay meelaha noo dhiman ayay ahayd badan runtii shirar baailaa iyo xalay intaanu joognay noo socday ururada dhallinyarada waanu aragnay sportskii waanu aragnay insha allah barasaabka iyo duqa degmada iyo hay-adaha ay khusayso shaqaalaha wasaaradda halkan jooga sida isuduwaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad runtii oo aad aan uga wada shaqaynayna arrintaas cabdicasiis jaamaca yuusuf cabdicasiis serbiya tv ga caalamiga ee sm news magaalada baran